وزارة الدفاع أمريكا بنتاغون أيها حقيقي إن ديارات نوع أندوريها الحين أمريكا MQ-9 لغو سوريدي قنتال أي سوريدين حوتيينتا سيدوك للتلسك الدحاء أيها شاعي إن توان كميدا ديارها أندوريها الحين أو أي ليهين حوتيينتا أيضاً على سوريدي حقيقينتا بنتاغون أيها كتيميد كحيينكا أفاينكا وزارة سابرينا سينغا أو شرجرا إيد كوشكتي إن ديارات أندوريها الحين lagu soo riday gantaal ay soo rideen xootiyinta wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganayay sargaal Mareykan ah ayaa sheegay in markii ugu horeysay tan iyo markii ay bilaabeen weerarada badcas iyo gacanka cadmeed ay xootiyintu ay si bareer ah ula beddeleen maraakiibta military-ga Mareykanka gantaalada lidka maraakiibta waxa ay sidoo kale ka soo xigatay sargaal Mareykan ah in ahadii la soo dhaafay ay xootiyintu markii ugu horeysay ku garaaceen maraakiibta military-ga Mareykanka gantaalada plastikada ah dhinaca kale shirkadda ammaanka badaha ee dalka Britain Amray ayaa sheegtay in xootiyintu ay beegsadeen markab shixnad oo ka babanaya calanka Liberia kuna soo jeeday dalka Soomaaliya xootiyinta ayaa sheegay in ay la beegsadeen markabka xamuulka qaada ee Israa'iil MSC Silver oo ay la socdeen tiro gantaala ah xilli uu marayay gacanka cadmeed ee u dhow badcas afeenka ciidamada xootiyinta Yahya Sariic ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah balse waxa uu warkiisa ku sheegay in sidoo kale ay kooxda xootiyintu adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneska in ay beegsadeen maraakiib badan oo Mareykan ah kuna sugan badcas iyo badda carabta marka laga soo tago goob ku yaal magaalada Ilaid ee koonfurta Israa'iil afeenka xootiyinta Muhammad Cabdisalaam qoraal uu soo dhigay X ama Twitterka ma jirto khatar ku iman karta socodka caalamiga ah waxa uu intaa ku daray waa in si degdeg ah oo dhamaystiran xabad joojin loogu dhawaaqaa Gaza sababo bini aadanimo oo cidna aan ka qarsoonayn.